dalkeenu doorashooyin ka maanta u galaayo saddex qodob way shacabka iyo xisaabtu inay isla fahmaan oo ku galo ka koobaad waa nabadgelyada oo nu gacmaha isugu geyn gudaheena iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba weliba u diyaar garoobaya in 18 May ay khalkhal inoo keenaan kuwaana u toogahaynayna horena waa ugu toogahaynay cadowguna ka warwarmayna inaynu daafacayn nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galaayo doorashada doorashada waanu soo aragnay waa iska xanuun badan xumad bay leedahay laakiin waxaan ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaarsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento ummadda khilaaf keento shacabku wuu codanayaa nabadda ninku doonaya wuu codan doonaa laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf noo keenay dadkana yaan la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonta atee inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u baahantay lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xaalada jiraan waxaa dheer xisbiyadu dhaqaalaha u baahan doonaa iyo ururada galaya waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan si aynaan u darjeelin oo waxaynaan u takliifahayn dadkana u dhibin inaguna isu dhibin ururada iyo xisbiyada tartamaya waxaa looga baahan yahay xagga dhaqaalaha inay mas-uuliyad badan iska saaraan waayo dalka culays badan bay ku tahay iyo cidun saddexdaa qodob waa inoo sameeyey inagu maanta kulmi ahaan halkan doorashadii waa galayna nasiib wanaag intay nala xisbiyada la sharaxanay madaxweynaasha u sharaxan yihiin waa qolaa inu hore wada ciyaaraynu aada isu naqaano tiim cusub oo talo maxay yeelaya ma aha waxay ila tahay inaguma cusbo dadkuna waa iskaranayaan murashaxiintuna waa iskaranayaan xisbiyaduna waa iskaranayaa intii doorashadii 17-18 ka dambeysay si dalku wax u dhaceen waxaan isleeyahay shacabigu qof wal iyo xisbi waliba sidii ugu dhaqmay iyaga xukumi doona haa ninkii u xiray iyo ninkii u hoolhoolay ninkii hagardaamayay iyo ninkii u hagar baxay shacabka qiimayn doona kulmihii wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oo warwar ahaan ugu guuleysan doono soo socotana iyo ta kale kasii dambaysaba sababtu ma aha waayo laiswaydiin maay tahaa waa ayo xisbiga kale ee taariikhda leh 14-kaas sare imika tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore ee dalka waa ayo xisbiga taariikhda leh ee dalka awoodda oo qabtay marka intaa loo geeyo yaa ku dharrisan karaa waa kuma xisbigale waan soo halgabay oo horeintii soore wax ku lahaa waa ayo xisbiga odhan kara waxbaan daafacay imika oo dhibaatooyin ka dhacaan difaac ka galay lugtaan jiiday mooyaane waa ayo xisbiga odhan kara marka xisbiyada tartamaya warwar kama qabno waxaan ballan qaadaynaa doorasho tartan hufan edeb leh turaalo leh oo dalka la gala ayaa kulmiya laga helaya natiijada oo la aqbalo waxaa lagu yidhahdaa maxaad erega ugu celisaa daran horaan qaba tii horaan ogaa wixii dhacay iyaalkay nala martay dadka qaarkii weli inay ku dhigantahay inaan tii hore laga helin baa la qaba ayaa laga yaabaa inay qabaan ama ay ku dhaqmaanba markaanu intaa hore soo qabanno doorasho hufan edeb leh turaalo leh dadka codka wax loo weydiisanayo natiijadana waa in la aqbala nin kale aqbali maayo hadday shan codeyso waa beentaa ood aqbali garbaa ku qabsi shicibkaa kula hadla anaguna shicibka hadduu ilaa cod qabsibano waxba kama qabno waa in la hoggaansamaa aada iyo aad baa mahadsantihiin hawl badan baa inoo taalla tartkaasaynu maanta bilaabaynaa habluhu intii horena way soo halgameen raggaa canaanta badan ku dhici doontaa shirarkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waa joogto waa wadayna waa kasoo qayb galaynaa guddiyaa la samayn doonaa ilaa heer degma ah hawshaasaa inoo bilaabantay xoogguna waxay sugamaya halka
كالصور بدنا وقبنا حزب هاني يحكم هامبا انا شعب كهرينو يلا اوسي اذن لا روحي تسالني ادي يا دوما.